برنامج كان وحا مرتين وها قفان برشاد الصومالي لبرينين شرماك عبد الناصر محمد شرم ابو يا برنامج كان ورتي مرتي وها سؤال فربضان وبرشاد كل حقو حيا كفتن كجرو كوح ساسيو سيريس اي كجران اي انا اضيقو ويدين دونا ويهان وانا سبادي قوبيني وحاوي واس هينا صاحب سنو وادو يا عبد حافظ ادا وما سنتاي وحاوي ادب او فرح سنه ما انت مر لبعد انك سو مخدو ميدان برنامج كهر او اها هيستي متخانا انا يا عدنان او متخانا ان كغا هدليني لكن برنامج كما دام برنامج او غار اهاني اقسيه ويهي انا او ودا هدلنا ادب او فرح سنه هي وحاوي هدو ما انت انا يا اديغا قول اسك سارينا وي waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aadka caabad aanan ku faraxsanayn kulan kulan markaa aan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horey waxa lagu oran jiray ama dadka qaar kood wali ay leeyihiin xidigii xamar bay ahayd markay raabka noqoto koobkaas ma laga qaaday oo hadda ma ka hartay mise garaadahaas wali kugu taxayeen hadda xafid horta anaga marka ma taqaana kaliya kuma jawaabay su'aasha tim sharma ahaana ugu jawaabaya tim dan nahay dhamaan waxa waaye su'aasha smaya ku leenahay wali waa fadhina kursigi ma taqaan hata lagu ma tartamo kuraasta madaxda waa lagu tartamaayo ma taqaan waa isku soo sharaxa kan waxa waaye lagu ma tartamo ilaa 4 sano hadii ka dib daasi noolaada ana ku sii fadhinaayo intaas waa tan ha jagadaas waxa waaye ma sheegin hadii ka dib inuu soo baxo qof ibadalo ama xidiga muqdisho noqdo taas waxa uu leeyahay muqdisho ani waxa waaye sida la wada ogeyay hadaada adiga ogeyn waxaan ka qaatay mataqaana muqdisho awad saxwa mataqaad baan uga mahadnaq aya dadkii barnaamijka awad kastanadlaha waa sabab oo muqdisho baan qaatay ma jiro qof oo mataqaana qaatay kursiga fariista hadda taas aan ku cadeynayso ma fahantay ilaa iyo xataa aan u sii gudubnay mataqaana fanaanka mataqaana sanadka waa qaadana Soomaaliya guud ahaan fanaaniinta waaweyna ma fahantay upcoming local artist na waa qaatay oo East Africa ah marka kursiga waa ku fadhinaa wali garaadada anaga noo taxan tahay Sweden ma la tiim shar muwaadid nimaya marka general ma tahay captain ma tahay colonel ma tahay ma garaad goys ama general aniga hadda waa dhaafay waxa waaye madaxweynaha bro ha ku wadaayna ha thank you barro waaday madaxweynaha raamku magac cusub waay waayay en shirmaku hadii aynu dhinaca kale eegno en qofku markuu aan noqdo dadna caalimadu way ka horaysayo way hor yaacayaan dadna waxa way ayaga xarqo ku hayo oo si wanaagsan bay u isticmaalaan oo markaas way xakameeyaan xaqee kula adeebaas leedahay niyo aanimada aad xafido runtii been kuma sheegay waxyaabo badan nama taqaana oo qaladaad ah aniga kan dhanka ahaankayga way iga dhaceen oo aan mutaqaana ku faraxsaneen oo marka dambeysa xoogaa dhanka social media waayo aragnimada kugu sii kordheeso waxyaaba aan loo baahnay inaan sameeyo ka dhacaya hadana arkeysa mataqaana dhan ada laga khaldamay social media marka waxa waayo social media mar hadda soo gashid qofka hadduu noqonaayo qof bulshada ay mataqaan diyaar u noqdo inay bulshada dhan wada bartaan wax walba inuu la kulmi karno waa inuu diyaar u noqdaa marka anigu xagga ahaan social media waxa waayo waxaan ka shalaaya isleeya waxa way kaliya inta la igu degdeg qaladka la igeystay kama shalaynay qaladaadka aniga ka dhalinyaro ahaan iga dhacay oo mataqaana inta badan aan dib ka saxay marka taasa social media wax dib ah adigoo inna magacaabin hadii qaladaadkaas cid ay qusayeen qaladkii aad isleedahay waa ugu weynaa mid iyo laba nooga sheego sir alleeda kaas dib dambe uguma noqon kartid raali gelin aad ka bixisaa tiraahdeen maya never again laba qalad baa jiro anigu mataqaana muqaaladaas oo kala aan ka shalaayo in social media ay ugu jiraan taariikhda ay galaan oo la sii arki doono mar aan mataqaana magaaladii aniga ku soo barbaaray ka dhalinyarnimo ahaan iyo mataqaana dulqaad la'aanta dhankayga ii geysay inaan u gafo aan ka shalaynayo iyo mar aan mataqaana reer Soomaaliland iyo dadka ka soo jeeda reer Puntland aan waliba mataqaan aan ayagana u gafay ha
labada qalad ugu weyn oo isleeyahay mataqan social media inta ku jirtay ba ka dhacay isleeyahay waa intaas ah taban raali gelin ba ka bixisay sax aan inka raga ama qofka bil aadamka qof aan khaldamin ma jira anaga bil aadana ana maalo walba waqafayna wa siibanayna aan arab qoyan dibkiisu wata aan raali gelin ba taban ka bixisay aan bulshada kula soo xirirta ama falcelin nooc ah ayaa ka dhashay ayaad isleedahay hadaladaas gifka ka dhacay walaahi horta waxa iga dhacay labada barnaamij iga dhacay bo ma taqaana qofka markuu qalad gala dhalinyarta ah waxa waaye saameyn nafsad ahaan ma taqaana inaa isugu ku yeelato horta qaladka markaan galay aan raaligelinta bixiyey waxba isma bedelin oo dadkiina ma taqaana ka reer Soomaali ahaan ilaa Muqdisho dad cuqdad ii qaaday ma jiro fankaygi waxba iskama bedelin qofkii unbaa ahaa laakiin waxaan ka shalaayata anay dhibtaa inuu khaladka iga dhaco ma taqaana ani ahaan shaqsi ahaan saameyn markaa arko kaleeto muuqaalada ka soo horbaxaan hadda markaa raaligelinta ka bixiyey labada dhinac cid ugu eedeysa male cid ii qabateena malahan laakiin anaa ka xun inuu khaladkaas iga dhacaan oo ma taqaana wax taariikhda iigu jira noqdaan ka dhan ahaanteeda laakiin wax isbedel ah oo xagga iiga imaada ma jiraan darsi noocee baa adigu ka baratay ilaa waqti waa macalin oo markaad siibatid ama aanu gafno cashar baanu ka baranaa cashar noocee ayaad ka baratay aan isleedahay dadka hadda baraha bulshada ku jiraana fikirkaas arrimahaasoo qalayaysa ka dhicin inay bulshadeena qaybo ka mid ah oo sharaf leh ay u gafaan ayaguna isugu gafaan maxaa cashar ka baratay wallaahi hadda waxa aan casharka ka bartaa waxay tahay qofka markuu ma taqaanaa uu degdego horta maadada koowaad inay si degdeg u fiicnaan marka dadka aan kala hadlana social media ku jiro haddii lagu gafo ama haddii wax walba lagu sameeyo haddii lagaa qaldan yahay haddaan lagaa qaldanayn ba horta maadada koowaad in mataqaanaa horta bulsho isku xiran ama magaalo wax ka sheegtaa waa mid adi horta taariikhda ku galayso wixii hal la ilaaba hadii la rabo sida hadda ku sheegayo laakiin waa wax kugu soo noqnoqonaya adi adduunku isbedelaya waqtigu isbedelaya marka wax aan ka barto aa waxay tahay waxaan in wax meel ku oolaya ee tahay haddaa adigu degdegtid keedkii kugu jirta keedka kugu jiro oo ayga ku dhibaysa inay tahay marka waxaan leeyahay dadku yaan la degdegin haddaa social media ku jirtid waxa waaye weligaaha degdegin mid shaqsi ahaan iyo mid mataqaanaa guud ahaanbo muuse qalad kaa dhicin oo mataqaanaa iska ilaalisaa marba haddaa tahay qof usoo bareeray bulshadao dhan inuu isbaraa oo wax usoo gudbiyaa waxaa soo gudbinaysa keliya ha noqdaan wax bulshada faa'iido ugu jirto oo mataqaanaa adigana aan ku saameyneynin bulshadana aysan xumaan u arkaynin qofka dhalinyarada markuu ama da-du daro ahaada markuu soo caanbaxayo dad waxaa jira gacan qabta iyo dad ciilo oo isku dayay markaas inay hor istaagaan oo qofku uu markaas yoolkiisii uu tiigsan waayo ma jiraan cid iskaa hor istaagtay ama fursad ku siin weyday hadhowtana isku dayday markaad xidigaha gaadhay inay markaas ku yidhaahdaan soo dhowow yaan kula hadalna iyo nala shaqeeya waxaa la mid horta waxaa jira waxyaabaha hore uga hadlay cabdixaafidow ma taqaanaa laakiin aan dadkii saas ahaa dib aa uga heshiinay wuxuuna waxaa hadii laga wada hadlo way jiraan dad saas ah laakiin aan ka heshiinay markii dambe oo taasna ma jirin oo maamulkii iyo wixii baana marka horeba kulmino dad ma taqaanaa meesha ayaguba shaqaalo ka ah unmay xumeeyey laakiin dib dambe aan iska aragnay oo maamulkii dad aad u fiican ah isoo dhoweeyey mataqaana oo meesha meeshaada waa li dhahay oo aan arkay sidii aan ka filayay anoo hadal iga tagay marka hore ah ina waa la ixumeeyey haddana taas laftirkeedu inaan ku degdegay aan ka arkay maadaama shaqaalo un uu ahaa dadkii mataqaanaa aan is aragnay laakiin markii dambe maamulka aan is aragnay oo dad aad u fiican ay ahaayeen oo aan wada kulanay marka taas markii laga tago inta badan dad isoo garab qabtay baa jiro oo dhalinyaro reer Muqdisho ah oo xagga fankayga soo garab qabtay oo mataqaanaa isoo garab istaagay inkastoo anigana aa iswaday meel walba anoo dhafar ah iyo anoo mataqaanaa hurday ilaa habeen iyo maalin inkastoo aan socday haddana dadkii aan mataqaanaa abaalka u ahaayo kow waxaa ka mid ah famil alcazal
حمادة يعني عبد العزيز إيه ولي بقى بيهس وفي مركز وفنكي بلاوي ساعي قرب كاها وضدكي يسوى قرب قطو بيت ماش لغوتو مع ممال موسيقى لغو سمي أهورتاقي أهايان يربو دانا أسلس وشيخين أسلس وجبني أكتلو سيدا سير بتاعه كلا كمد أه نكا عن كل شيء جاي عنده يتم موسيقى دي حد يرتان هيست عن قاضي إني متقن هيست عن قاضي وعدنان أو قاضي والكيسة سودان سافي لأن يا رب بدن ومتقن الصو جرب خبرني وحد السيدة حمادو كلامركي عن صو قال يفهم كأسيب موسيقى وتمي أسي عبيس وعصو جرب خبتين لكن مركي له سير بتاع يسوع دانسافي أيه قال أفتر كود أيه قال موسيقى باللعب يو يعني فنك باللعب أسكو يمانة مركا إن قرب بوي سين أنا قلنا سأسديه كرو إن فنك هذا لين ما تخانا ما إن الله برتو أنا قلنا لين عمان كلها هو أسوأ قرب خبرنا قال يرا داس مركا وحكمة أه قفكي مركا دمبو عن إسبرني أو يسوع رادي يوليبه أو إن حلي هو يرا دهاي مركا وحكي ما ذي نكع يقربها نكاح اللي يقول يا روح لهاي أصلاً قرش يوي دينين والجيس الكوش اللي يجي خادنين ما تخان فنك يجي نج على هذا اللي عن قبته حكم ده معلن بشير هنونية وعن هل كان أصلاً كسلام هاي أو هسي دمبو هسي أد كله يقول برت مقدس شمر كله قطعه سيدا ليش ليلة أو كله يقول توم يقول أها هي سفر بدن بشير هنونية صاحب كين عن ليه كرو معلن كين عن ليه كرو نا أد مقدر ياه marka dadkaas aafaynteega ma taqaan intii aan iloobeen waxa waay ha u maleen ina iloobi mid dad kale ilaawi saaxibkay anoo ma taqaan meelahaas iska ka keydo doobo liga camera salki ii dhigay asigana kaskay production aan salaamayo saaxiban abaal u haya asigana ah adigu rag noocaas kuwa kale badan oo isla soo jabnay oo halkaan aan ku tooda kooda salaama waxa lagu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka ee kooda ugu magac dheerinaad ku jirta haddana marar fara badan waxa jira buuq baraha bulshada ku daba socda buuqaas muxuu daaran yahay sharmaako ma adigaan dadka la heshiin karin mise ruuxaantooda kugu dhacdo niyo horta anigu markaan fiiriyo anigu laftirkeygu dhannin dhalinyar ahay saan hore kugu sheegay waxa loo baahan yahay degdeg sidiisa uma fiicno waxa qofaan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba marka social media ku jirto kugu soo dhagaya taas waxa ku keenay title-ka aad joogtid qof aan ma taqaan title lahayn ama Soomaalida xaqooda magac ama wax aan ku leena dad tahay qof kusoo aaday ama ku qiimeynaya ma lahan dhibaatada keenaysa waxay tahay saameynta badan waxa waaye fankan waa lagu wada jiray laakiin inta aan fanka ku jiro waxa way waxa isleeyahay fanaanka isku qabsiga badnaa waa ahay oo mataqaana inta ku jirna wallahi anigu saan garanayo waligeyga qof gardaro kumaana maagid inta aan ku jiray buuq iyo arkiisid waa mid anay la soo gardareystay saaso ay tahay mataqaana aan leeyahay waa degdegay oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaana haddan way ka sii fiicnaan lahayd hadii aan aamus lahaayo mataqaan jumaanta meesha ay joogo ka sii weyn ama mataqaan wajiga la igu yaqaan wajiga ka sii qurxoon bay bulshada ugu sii baran lahaayeen afdaboolan waa dahab ha marka saameynta badan oo isleeyahay daas weyn wagarti saameynta oo socda su'aalaha badan ka weydiiyo marka lagu baaga sidaa sheegtay dad waxaa jira dul qaata oo marka sabro oo isiraahda waa laga gardan yahay waa lagu degdegay waa lagu tuntay haw bixin dadkaas aad tahay mise hadii dhinacaaga soo aaday waa laftigaaga seefta galka kaaga baxsan oo way kuma sheegayo aniga ka dabeecad ahaan ba taas hadda uga hadlo nin aad oo dulqaadka Ilaahay u taqaana dulqaadkiisa boqolkiiba toddoba ama leena inuu yahay dulqaadkiisa marka dulqaad taaso malihi oo taaso isi dheer tahay ma taqaanaan in dhalinyaro ina ahay qaan la marka ciyaal xaafad la iska ahaa waxaan baan u ciyaal xaafad soo galay iyo ma taqaana iska dhicin marka qof weyn aa tahay waxa way iska dhicinta hadal uma arkeysid ma taqaana aamusnaanta silentiga waa waxa arkeysa taas in iska dhicinta runta tahay laakiin marka dhalinyaro tahay iska dhicinta waxa umaleenaysa qofkii
علتن ها ان ادو بلشدي قنعنايو ما دام قف كان بلشدي كو سو جيدينايو ادغان ادو قنعناي بلشدي كو خرنيت اني وخاس اما بينيين اما قفكين اسك دحينايو تاسا انت بدن كينتو marka ana dulqaad malihi oo laakiin hada waayahan dambeeto wixii baa xogaha soo fahmaya qalad walbana waxba ku barataa dhaafiyo marka qalad qasiyo maaleha waa way way aragnimadaada badaneeso adiyad waxaan la socdaa inaadan fanaan kiri ahayn filmantana jiro filmki derbiga deeq darajo iyo kooxda xogmaale hada caalamka qabsatay ayaa la jiraysay filin arintaas maxaa loo wada sheegi kartaa roolka aad ka ciyaareysay iyo markii lagu soo bandhigay sida aad aragtayba horta dhaafido anaa jecel la dadkiina dhex dhexgalo dhalinyaradaas dhalinyaro social media hore uu kacsanaa ku jiray filmaan dhigan jiray bay ahaayeen oo filmaantoodana ay kacsanaayeen anoo dalka joogana aan daawan jiray aan jeclaa inaan ka muuqdo barnaamijyadooda oo maadaama fanaaniin iyo dad caan ah ay kasoo muuqdaan xagga markaa imaanina aan waan is aragnay Bristol iyo deeq darajo labada dhalinyaro meesha oo mutaqaana aan ka bartay in dhalinyaro fara badan way jiraan laakiin markii la dhaho labada dhalinyaro isku wad wada markaa meesha tagtaa arkaysid mas-uulka deeq darajo ninka walaalkayga ah Bristol aan isla kulannay meesha isku aragnay filin derbi laho inay soo wadaan qaarna ay duubeen bay ii sheegeen aan ku yiri maxaa la iga reebay filinka lagama reebin qorsheenaba wuu ahaa waxaan kala rabeena wax ka weydiiyey waxaan la socdaa hadda intaad Mareykanka joogtay safarad aadaan magaalooyin kala duwan baad tagtaan goobo kala duwan baad tagtaan adiga iyo Cadnaan iyo Abubakar ninka TikTok caanka ka ah arrimahaas dhibaatooyin fara badan baa loo maraa arrin sahlan ma ahan dadku waxay arkaan videoga la edit gareeyo la soo daayey bal caqabadaha aad ka martaan iyo waxyaalaha ku gadaaman maxaa noogu sheegi karta wallaahi annagu ma taqaanaa ka dhalinyaro ahaan anaga ismalihinba ma taqaan hadda caqabadaa saas weyn baa idan ka hor imaado barnaamijka markaan sameyno qofka ugu weyn oo ma taqaanaa horta laga rabo inuu wixii ma taqaan xaggiisa ay ka imaadaan waa aniga studios ku raacnaa sida hadda sheegtay labada qof oo saaxiibo iyo walaal saaxiib ma dhihi karo walaal hadda iigu dhow meeshaan oo ma taqaanaa Cadnaan mar hore aan isgaranayne Abakarna ma taqaan intaan seen sifacan isugu baranay awl TikTok aan asigana phone boo i aha faamaysa san friends ka ahaan inta markaa uu imaadan dad isdhex galay oo asxaab ah oo hadda walaalo ah oo ma taqaana noloshiisa aan wax ka sheegi karo teedana wax ka sheegi kara ah marka labadaas qof aan igu dhow oo walaal i saaxiib ii ah studio waa isku raacna oo dhiirigelin ayaga ka hela waxaan kala tashtaasan wax u sameynayo studio markaan heesii soo qabanno kadib muuqaalki meeshaan ku qaban laheen banko aasana haduu gobol kale yahay haduu gobolkan yahay marmarka qaar ay anoo balanay oo tiskilad diganay oo lugaysiiyey muuqaal waali ah laga fikiray xataa mataqaan ay ii sheegan noocida loo duubi lahaa oo aan ku kala tagin oo aan ku kala jiifan haduu ibreed ba ayuu subax intee jiifan ba audio ku soo daayay maqal ana iga tustaa ora anagii wada balanay oo video inaad doonto ku balanay oriyo baahis waxa waa anigana marmarka qaar way iga qabataaba waxa culays baa iga kor waxa isdhaha ma khal isaga daaniyo marmarka qaar kood laakiin saameen bay yeelataa marka maqal ku sii daayo markii aan video ku sii daayo isku mid ma aha waxa aad u fara badan oo heesta ay views badan iyo mataqaana saameen ay yeelataa markii muqaalka lagu sii daayo marka hadda weeb barteen ba waxay nurgaan ka wada hadalno waxay dhahan maryaan waye waxaan arkaa muuqaalada hadda duubteen idinkoo barkadaha lagu dabaashay ama swimming pool ka loo ku jiro aad ku jirtaan oo aad duubaysaan heesaha oo intaas kaliya lagaaga jeedo
بيها يركا وحا وركو هيا دلاشين الناس كوفي عينو انت عشان كله مريسد كريم حاجة جدا ميو هورتا عنيقا تاس وابينينا يا خفكي كوكو دبال ميو خانو وينو كوشي عنيقا قيل لك يهوبا لك تستنجري قيل لك يعني وشرطة مركب كجبنا وحان دبال كتاك جري ليدن وحاوة إلاحي بشانات انكو ترتمي جري شرب دبال ميو خانو خفكي دهو وابين لو هورتا حالو حاكو غيرا قف جيلك كدوا شيء دوار ما يخلى بينه كل جيلك بينه مساجد كي يركب كل جيران لونه هاد نقولي كي يالله جيلك مساجد دينا كل جيران جري أكتي سدرك اللي قلنا خذوه ماشي أصلا كل ما يرنجر نسي على لغة جيران دوسي وجوين أنت لا تدمي لا عنك على وقاعدين ها وأنا وحنا نقول عند حافظه أنا وماش سيد دوار اللي يركنا لقى حدا وحكو قص بنانجر أنا كان بركنا حدنا اللي قابونا له ما بحاجة ولي قابونا لقى حدا دي كده دور مر بان لقى حدا متقنا وحواي مركز دم إنك استو حلقة فلوقة تجاي درك معوز أنت لو ضد ضغوة حلقة فلوق يبايو ما حس ما يصير مركز سلوال كي لقى حدا هدي وحكو قص دور برا دنا لقى حدا يا وحواي عادي كنا خف مسكين إن راتت هدي هدي لو خب تحت وحلا في فير سنة قال ماشي جوجي marka u fiirsatid ilaan dhalinyaro way qaanaa markii inta badan inta kasto aan adduunkeegi dad ay waxa sameeyaan waa waxyaabo ay u darna dad ay ayo muluq ah tagood abd al aziz dhamaray bad gali jiray ana boomada ka dhaxbix jiray horta boomadeed mar walba wada jiray waxa run sheeg wallahi waligaa ba ceeba arkay waa la yaab jiray ani nin weyn waxa arkay oo weyn day hata ilma ma aha muluq iska soo dhigay dadkii meesha oo dhawan bad sida abd al aziz ay marka laakiin inta badan dharka laga baxay jiray anagu ciyaal xaafada ahba imaaneena hal qof ka looga tagaaya wala soo bedelaya hal qof ama marmarka qaar midan dabaal aqoonina iskii soo raacaayo asal loo diibanaaya lacagta iyo wixii oo dhan iyo taleefanada marka dhowr mar weyn ugu dhacday waan laga xad anagana soo shaafteen asal organista barwe social media ha Soomaalida dhibaato badan ba ka haysta faa'iido badan la waleeyay ee padaragtii TikTok gabadhii yararka aha caruurta aha qarkood dad waaweyn oo mararka qarkood aad kala garanayn waxay yihiin inkastoo dadka intiisa badan ay wanaagsan tahay ee aragtidaada Soomaalida sida social media ha u isticmaasho waxa aniga hal dalaw mid horta inay aragto ma aqaan haddor waxa jirtay markaan ka hadlaan ahaan weligay inta heesay taariikhdeeda ila soo baarno wala helaya al hees baajirtay oo wali wad dhalinyaradaas asxaabta aan ahayn ee igu qasbeen gabdha asxaabta kamid ah in video aan hees aan leeyahay lagu daro horta hadda waa nacba hadda korna waan keen mutaqaaral gelinno waan ka bixiye balan waan ka qaaday inaan gabar Soomaaliyeed ama gabar ajnabi waxa doonta ahaatee hees aan aniga leeyahay video aan ku soo daraama mutaqaana ama gabdha qaawan oo kaleeto een qaawnaashada kaliya ma ahan jilka in la arko xataa gabar haday wadato surwaal iyo funaanad hadeertaan waxba uma arkaan in Soomaalida intood badan saasay soo noqonaysa ana waxba loo arkin laakiin waa qaawnaasho oo marka social media hadda cilada ugu weyn oo social media ka jirto waxa waa horta ku qabyaaladii oo mataqaana mar barka dambeeso social media si fogaanis oo soo afjarmeen waxa soo afjarmeen kaftana laga waxay kuleeyeen waa kaftan waa marsiid ugu weyn ee kumarsiyoodan waa asaga baashaalnaa waxa baashaal aad u aragtid baa qof ka xanaaqay ama qoom dhan oo ka xanaaqay ama uqdad kaaga qaadaysa marka kaftan ma gasho qabyaalada wax lagu kaftamana ma ahan ee marsiid ugu weyn oo qabyaalada istaha oo hadirtaan waxa waa isticmaalo kaftamaay oo qabyaaladu aniga xataa li dhaxtaagay been ku sheegayo oo marmarka qaar iska dhigeystay in kasto wariyay qabiil Soomaaliyeed aan u gafin laakiin aanan jecleyn waxa waaye qof walba dad qofku yahay waa la ogyahay in aan qoladaas ahay aan dhaho oo aan dhaho wali aanu xareesan ee dhaxtaagay maxaa ka keenay adigoo dhihi kara sharwaaka Cabdiraasir baa lahaa ninkaas raabarka baa lahay Soomaali ah baan ahay waligaa aan ku faani jiray laakiin waa heerkaas baa lagu gaarsii marmar qaar waxa isleedahay isan ku sheegay dhalinyaradii iyo degdeg ah igu jiray hadda aan ku sheegay aan degdegay oo safiicneen mataqaana wixii ayadoosan kugu jirin baa markii oo aa aragtay dad badan oo ka hadhigaayo ama kugu wixii markii laga badbadiyo
ورواه هي أبو كله مثلاً خوفك لا تمرق مرق طبيعتك عماها لو حكعت هاي كل ما خلاص هاي وح إنه كم ولكن إن متقنا صفي عنان أنا جانا إيه في عنان إن طلع يرد يروح رن في عنان لا عن كوشة دق دق وحياه عن دق دق كم تعمل كقبي على الدرس إيوه هرتا وعاجرتو هذا مركي لا أركو لانك قاونا شهد دمر كوكليتو سوشيال ميديا خاب قردن كسو قلو مركي لا أركو انت بدن قبلها سوماليو نانا لو إيديا وقبلي سوماليو دا سيح الله بيو أقبال دا عمرك ما أحن قف سيدي سبو سوشيال ميديا كهر دخن كي سقوح ما مركو سوشيال ميديا سوى قلين وفرصات وهلي عم انت اسبعان ما اما هلو اركا اما فلو كرادينا يو يبدا سوماليا دو دان لوم ايدي كارو يبدا سوماليا دي يبدا شرف بادن ولي ودن شرف لها او قيمة بادن واي لا اي حدا مركا لابدا اتنا قبيالة دي يو سيدي كلو لو استعمالي سوشيال ميديا اذياد انا اعكال هدي اي نوكا ايقنو سوشيال ميديا وفايدو ينفر بادن بولي ومدي ويسكو حالي وربع لو صدو تابو شدي وكوكول انتا إن عصر مركات كي كتير مركات إيه إن عمر كات كي كتير قبيلة ده تكوس كدرية لما ترك الشقينية وحب ضن ده كون أكسن استعماله وقطع ده كاس إن اللي رجليه وناج دوري إن اللي رجليه وحتى هي سها جاية فانك شو درتيد أو مركات اللي يرضو أي قرتن إن رهيب العيديد أذية عيكو تهاي حمان إيه اسم عذر رهيب الحبكة اللي بميز صح واجران هرتا إن وارونو هدا ساشيك تيواي انتو وناك سوقو بسو بابادن لكن وحا شعبيات بادن انتو حمان سوقو بسو واي مرقا اوفير ستيد لان يارب او يوتوبرا هاجرو وناك سوقو بيو كو سوقو بيو يأقون كو سوقو بيو وحي وح عاب متخانا وحكا برانيسو وحي دونا بها هادان كو وناك سوقو بيو باجرو een hal iyo dhif ba ma taqaan xogaa kor u koco oo laakiin inta badan ma shacbiyad badno ee wamaadadana aad ku la yaaba laakiin inta dhalinyarada xumaanta soo gudbiso een way waa 20 oo qadara riyada shacbiyad badan aha een anigana been ku sheegay inta badan waxaan daawadaa oo aan ku xirnahay wax faa'iidada ee ka soo kordhaayo een فانكو سيدي سنة إن قيب حن يا قيب ناكسن بوليه قيب عي جلين فايدو دمو البسو قد بس أوصل سؤال سؤال نوع سكساب سنة مرة من الأمور دكتين إن مرة أنا ندي بقول قضاء أنت كساب سنة هذا حسها هذا نوع جلين جمر قاون أنا سلوال قبته إن ما رقم بيكاته هاي مدين بيكاته هاي ما أخلاق بيكاته هاي ما قبلها صومالي بردي دنتها هاي بهدلك إيو حمانته ما حلو جدا marka kowaad horta een ani ahaan ta ku sheegay een video hal aha jira video gacanta xataa balaay balaay iska dhigaayaan laga dareemay wajiga gabadh sida isdhahay ma ahane een kulli waa qajilad qofku qajilad inay ku harto ama qajilad awaba afki oo riyadeera ee galay xishood xoogaa ha xishood qofku inuu marka xishoodka ka dhamaado waxyaabaha suuxu uma arkay qofku marku waaweynka oo kale yahay hani xafada iska ahaa waxaasna waaweynka maxaa loo jeeda waaweyn qofan waxa waa abdee qof oo gabdhaha qaawan yaqaanay oo ku dhaxjiray oo dhaqanka yaqaanay oo waligiis ama waxba aan ka ahayn anigu ciyaalka xafada iska ahaa waxyaabahaas ma taqaanaa hadii la dheelay xataa aroosyada gabadha xagga istaagto wiilkan xagga istaago saan leeyahay isku dhaafay maanta oo dhan ha marka labaad oo xishood gabadhii laga tago xagga ku aaniga xagga xagga xishood uu jiraa xishood markii laga tagana hadda uu baahnibo waxa laga yaabaa inuu sameeyay qofka inuu soo gudbiyo gabar ama gabdho khaawan oo kulino muqaalkiisa ku soo daro in uu ku helo views badan ama shacbiyad badan aniga marka gabdha la'aan oo wixii mutaqaana gacsan yihiin oo فيديو اشي متقانا ايه وشو بضوء ان فاكت ايضو كبنا لي مركا وحاد قبر او باهدو هماشا او بصوت درو ام شداس ان لها او ابيو سماشا مبيا لامب اي اكرت وانا عدا ذيوي
هدي أينو أجنو أرنتا فانكي سوين تكسابسن واردين تصومالو مجعلا إن أي أمت كودو أي فانكي سوين تكوبيران تاريخ هراء بضان باي جرته سمعاد هما فراء بضان باي جرته هراء وارد كوحو عركا إلوهي سعدو فاني سوين غلو ميل وكرة تغيني تايل مهاسو ولمتايو وكار انتايو كالي خير بسيدي باي واركان فانكاقي سوين تايدا فايدي سمالي ان هورتا ادعف السؤال شاس دي ان كاغ جواب هورتا انا اني اهان ان ام يال النصيب متخانا ان او ابي هويو ان كسو اكرو لبدودو او متخانا اسلو جوغو اني ابي هويو متخانا نو علمي ير اه بكلا تغين ان هويو مخدشو متخانا نو سو كرسي نو نال دمنيسي نال جبيسي مركا ان oo ma taqaan xaalad ilaahay og yahay nagu soo koraysay fanka markaan soo galeeyna waxa waaye waxaysan hooyo igu dhaginbo faa'iido badan baa fanka arigaa soo galo oo aan ma taqaan boss aan u buuxiyo noqoto familka markaas oo ma taqaan qof lagu tirsan yahay ilaa hadana ahay alxamdulillahi rabbil alamin oo ma taqaan wax la iiga celiye meesha maba oolinba markii oo aan ma taqaan qofka wax laga celin kara oo kibir oo galo fankii iyo ma taqaana iyo asoo ma taqaan wax walba helayo aabiyo hooyo meesha ay joogan xaq wax barasho xaq nolosha xaq wax walba uu ka dhisan yahay kibir marka aniga kaas kibir anaa arkabo qofkaas haduu fanka soo galo kibir isla weyn asoo wax walba heli karo taqaana inuu fanka soo galo anaa khalad u arko qofkaas laakiin aniga waalo baahnaa is dhigi kara ma taqaana inaan ma taqaan fankaas aniga waa soo galo oo waayo waxyaabo badan baa tibire marka aabana ma joogin saa ku sheege anaga hooyana soo korisay hooyana waa caawine oo ilaahay haddana waa caawiya way waa garti insha Allah aad ku hambalyeena hooyin caawi waxa way waligii dhibaato ilaahay tusimaayo ma dhigi karnaa marka waxaad jeclayd oo fankii ahaa iyo adigoo nolol maalmeed ka sameynaya ayaa isku ka biirsaday hadda meesha rabto roob kugu daay haa aniga markii hore ma taqaan muusigaan waa isaga dhex jiray oo nin soo ma taqaan aroshada iyo anshada jirdhiyo sameecadaha geen jirdhiyo nin muusigaan isaga dhex jiray waxaan oo ma taqaan hobbigiisa iska jecla sida ayadoo ay tahay wali ma taqaan kuma fikireen in wixii fani aniga marka asalkayga ma taqaan dadka inaa ka qosol siyaaj ala waqti aan galiyo dadka inay qoslaan sidii ayadoo ay tahay qosalkii fankii la soo galay bulshadii baan ma taqaan ka qosol siin jiray heesaha aan bedeli jiray oo kale kadib dhiirigelin fara badan oo aan ka helay Soomaalida ee ugu horeeyay reer Muqdisho awalkoodan u haayo in ma taqaan fankii aan sidii hore u sii wato kadibna waa ka saaro leh dhonni hoos number 1 baa tahay ilaa markii baan aniga isu arko ana number 1 ah hada horyaalkaas cidanka ma qaadi karto horena way u sheegtay ma yahay kadib kadibkii baad waa gooni hadan ka hadlay waa gooni ma dhihi karo ma taqaan oo kishii fariisaneysa horyaalkaan dad badan ma ku soo wada fadhiye waa la seen bay ma faalte laakiin koob ka hadda gaaminay ha laakiin hadda taan wali waxa waaye ana Arsenal ahna ma dhihi karo هذا لكن ما كانت احنا نروح قوي دي عرفت كسابس مقدشو برد حاسه حاجتي بوق لحن قبيال ديد لا صاري بوق فربدن لي انو اديقون ارنبا مقدشو جوغي كسو برباري ميل لميدا او سوماليا ان غرناي ما جرتو ابال فربدن باي ولاد هي ميشا سي ددك دغنا شرف طلبه kreem muqdisho dad gaar ahaan dhalinyaro dad qabyaalad yaqaan ma ahan waay laxanka qabyaalada loo saaray maadaa durbaankaas tumanayay oo waxshinayay mise waa lagu shit horta reem muqdisho ana waa aqaanaa ana ah oo inta ku soo leekaaday qof reem muqdisho qabyaalada yaqaanaan qof muqdisho wax ka yaqaanana ma ahan qof reem muqdisho ahna ma ahan wax oo ku ogyahayna ma jiro laakiin reer Muqdisho qabyaaladda akhiyaqaanaan
waxaan qaadanaa ani qabyaalada yaqaana inta lihi lahaa camirada yaqaanaan ee muqdisho waa kuwa camireena haddee ku dhaan ama waa kuga camiraneena waxa waaye lambar one waaye way kuga camirayaan haddee rabaan way kuga camiranayaan horta taas way yaqaanaan qabyaalada yaqaanaan ani habeen inta kuma fadhiyo mana ku soo kacayo qabyaalad waxa waaye soomaalida kaleeto waxa waaye laga yaabo oo mataqaanaa inay soomaalida kale ama meelaha kale la dhaho qabyaalada ka jirto laakiin muqdisho kaba jirto marka waxa waaye ma dhahayo ani ree muqdisho waa dad qabyaalad badan weediyahana waa laisaga baahan yahay xoogaha in laisku shito marba meel bay saaran tahay ma fahante social media soomaalidana lumber one waa ree muqdisho ayagaa furo ayagaana xiro maftax ayaga haysta ha waa gartay waxyaalaha aad ku riyootid ee ugu waaweyn abaarabana wax kaa weydiiyey intaad kaas kasii fikeraysid weligaa jacayl muxuu dhacay dhinac kuu riday mise jacayl kuguma dhacin inuu hadduu ku cusubi ani horta jacaylka makan aan daadaawada dadka ila ooyaan mise kan caadiga ahoo jacaylkii caadiga ahaayo oo mataqaana mid aan ku guuldareystay iguma dhicin jacayl saas oo mataqaanaa nolosheyda saameyn ku yeesha ama dib ii dhigana iguma dhicin alxamdulilah laakiin jacaylka aqaanaa wuxuu yahay arkay midka nolosha caadiga labada qof markay nolol wadaagaan baa arkay marka waxaan dhihi karaa jacayl oo aan xagga malyumaanka aniga dhankayga ayada le in la weydiiyey ma ahane laakiin dhankeeda waa jacaylka arkay oo mataqaanaa oo anigana waan jeclahay ayadana mataqaanaa way jeceshahay oo laakiin wax jacayl kaloo ka horreeyey oo mataqaanaa faa'iidi dhibaatoba leh aan arkay ma jiro jacaylkaas isuguma fiicna actorku ma ihin marka waxaa leedahay jacayl dhaba ku haya malyumaankuna ku haya halkaas way xaaladaad aad iyo aad ayadu waxaan rabi karo in wax kaa weydiiyo muxuu sharmaaka ku riyoodaa oo maskaxdiisa ku guuraya bani aadamku waa riyo badan yahay mid iyo laba waxyaalaha ugu waaweyn ee aad ku riyootid waa maxay aad isleedahay an leelahay inaad ka milaysa abo ani waxaa ku riyoodaa beemkuu sheegaya money lacag barxisa adduunka horta maanta waa lacag mataqaanaa nolosheeda meel qaab daran oo ilaahay raalli ka ahayn inay se ku dhammaanin labaa aan leeyahay qof mataqaanaa isku filna haddaa lacagna waxaan kuu irahdaa lacag haysid naftaadana waa ku filnaane waa ku filnaane ixtiraamna waa sii helay midka haysid midka badan nolosheeda ina meel xun ku dhammaanina waxaan riyooyinkii kamid ah sida fanka oo kaleeto ummaddii way barteen hadda haddii xataa aan iskaga baxo soomaali la yaqaano oo magaciisa meel ku qortaa ahay mataqaanaa wax ka duwan haddii maanta aa arko meel kaleoo bahasha ee ka dadaadanayso fanka waxa waaye waxaan leeyahay adiga maanta xagga ay fadhiiso laakiin hadda fanka isaga ma jiro faa'iido badan baa anigu ku qabaa ninka sharmaaha qofkii dhahaa fanka faa'iido kuma qabo qof asiga gooni u tahay midhaa ka arki waaye laakiin aniga faa'iido lacagna waan ka sameeyaa waxna way iga soo galaan waxay doontaba ha ahaato ku kala dadibiraa inxamdulilah nolosheedana waa ku dabiraa ogahay sidoo kale inaad reerka iyo culays fara badan aad ku kala dabartid nin dhalinyaraha mas-uuliyadda reerkiisa qaadaya wax lagu farxo weeye laakiin sidoo kale waxaad ilowdaa laga yaabaa inaad ducada badisid oo ilaah baasaboorkii maraykanka ah mar un ugu soo dhufo taasna ku haysad waataa ka mid oo taas waa jirtaa oo mataqaanaa waan sugeynaa laakiin aniga maanta haddii aan waayo iyo adii aan helo labadaba dee mataqaanaa niijab toos igama imaanayo anigu markaan dalka ka imaanayo xagga aan imaanayaba gaajo ugama soo xarin dalkayga iyo baahay igu haysay way igu kala kacsaneed oo mataqaanaa haddaba shaqooyin kale aan qabto ma jiraan laakiin waa dad dhiirigelin badan iyo mataqaana saa kugu sheegay muuqaalka hore iyo ehelka talo badan isiiyeen baa meesha ku joogay qaarkood dad ii fududaadeen qaar kalena aan sugayaa marka waxaa waaye
تاس واحد نلشي المستقبل عن كحرة معهم واحد دي أهشيد نوكا هدا ويسيد نوكا وما داس كمد ضروري معهم لكن ما البقعة تجينا وحب سنكره أو حب صداع عدنان وحال أركاه سفر بدن أسوه كولا جرو كولا قاضية أضيف فنان موحو بسي مرة مرلو ما يع أنت بدن عدنان يو أنا كخصبو برنامج شيء لأنه مركع دلك جوج إنه حاوي يستلم مكتشر كليته لأن يرى بدن شو كين يجر مقال كبر والبحوق روح بدن يساقو شيء بعدام عن تعلن قبل إنك صار مقدان برنامج في إيه بنتقى عنا فيديو جديد ده لأن يرى يا أصحاب أسكت على هاي وحاجة قبلها جعلي إن دمرك سوى مغضان يعني رجعن جعل هاي أصحابته مركز إيلو إنه إيلا سوى مغضان مركز سانكوشة يقولنا أبكر إيو عدنان مروال بحي أغا سوى مغضان والله بدا صاحب يعني إيو والا الله يستو أحد إيلو ومتقان عينان كالحارين ومروال بحي ومتقان أهلي لو سؤالة يوك عارتي منتكو بادو حرمان وكويدي سؤال فرني هوي عدي شرم ودقوبو أو بلارو قشو تركي ما هذا داو مصوب بحرنا سامس السادة وقرأت لانسا أنا يوني هو هذا بلار قشو مخرشا الإيمان لها هاي وابد حير لها باش هاي يلا هاك ألو حير ها وابد حير لها عدو مدحي لكن أبقى يخابدر وكسو بحن موها أمين يعني أنا أقبو بكوش وحاوا يرير فوضى اسكاها مدحيقا كنتم تقرع عمل والله هلا مركا سامين مدحيق جوب بضم هو خبا هدي عقلين وقصيدرو انا نفط واجع لعداد قوبة حتى باش اني اسكاك يجرتو واسكارها انفانتي مركا انا يبدار بروكا والله قيابا انا عصميستو سابيسي مالك اقوه ريسو عركابو انا باش صوت انا وضطو سن وكسي ديار سنة ديار شراكة شمت سنة وصوصة عتهدي لها عفمات قسيو قدايو عبات هاي مسوليد بهاد قصارة نسيو هرمتيد بيبير باكور عالتو صدح برود جرتا علاقو براكيو حقا بعد سنة هاي واتيك سنة ساعمة جعلال هاي دي لها عفمات قسيو انا تقارتين شمت سنة وصوصة مدي الله يولوش هذا محاكمة تحافظوا وحافي عن خرشها إيو متقانا إيو لش أنا لش عاكل إذا أردت بريفت إن يكون هذا يعني وقرصنا يا ومتقانا تلوين بدن عام مغلي ودود أوين عاكل إيو خرشها إيو متقانا إن يكون خرصنا هذا في عن لكن ساكو شغي شنط صنع صوص صعطو وحارجين يا متقانا نرشي دمير إنك صوصارو ومتقانا فنكنا وص إلى جارب إلهي إدمو متقن مشاجين لكن شركة يومك عن كهاد لو أنا جا سانجع الله هاي متقن شنط صنع هدي عن وحقب صدق ومتقن إن عم برنامج كان كسي جري مكسي إن عم كسي جري مرة ولكن إن وحقب صدق وحيتونا بوحي وحو هذا إن متقن خرشة نرليت سميست ما دام هاد إسبيتر بدن وإماضي وبتقن خميل عصير نخون إنه إن أنا قصوين متقنين مسؤوله يا حدو على مشان سنة كنت بحرجين عيا بحوجه حلي بعدني مدن أسكر رخيص كا أنا هذا حلي ما واحد تقوم سل إرادي عنه فرقوتين أي أنا نورني هو بلا الأوبر هو أنا وحاجة كرب هذا تكون قولي ستو حلي ما نقطين يا لها على سلاله هاي وتكور تيل هاي المواد برلمان كجد جود لهاي أما واحد إلى واحد هلا جوجي محضر الله هذا سلاله الله لا واحد برشلونة بحال جود دورتي ويا واحد الله يغبط والله أنا واحد واي واحد كدود له إن بدن دخلها سومالي ذا إن لوجو فائدة ومتي متقن سومالي ذا حال لها وعدد دخله يوم متقن الدخل كفردي أنت بدن شيء لكن ما أرجع إنه ساسو يتهاي متقن إن توضع أو باهن أما صلاح سن إيه بدنيهن مرو بحوق وحصار لها ودتك متقن باهن أو متقن متدتك عادي ما تذاه أو ضيع عن إن وحلوقة فائدة ما لك إنه حلب على الغبطة وعندك بتبدلا وحفائدة هو دتك لفيرني إسك بعد إذا دل بسق أما دل قرحيه إسك دايو روحان دي له هرت محل لوغو دغيا دخالان سومالي شيدال بايا لا يا حبيب ايمان ان لوغو وعديو ما حوغا يرحتا ولكي بشنتو ومدى
nataqan looga gaarsiin la ay dawladnimada isku heesto hadii umad dareegsantahay waxa way xilalkiina wixiina iyo waxba umadu ma eegina laakiin xilkiina waxa way maalin boqof baa lagu bedelaa umadina way baahan tahay oo way ka gaajeysantahay marka dhaqaalaha doodi laha inta badan culayska saar laha adiyad waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo laakiin su'aal aan jecel inaan ku weydiiyo jirtay iga raalloon iloobay heesaha caadiga maxaad raabka ugaga dooratay ma kuwaasaadan ku fiicnayn mise raabka ka jecesha markaa soo galay aniga heesaha caadigaan jeclaa oo heesaha caadiga bedeli jiray heesaha aan soo qaadi jiray heesaha caadigaan ku fiicnahay oo heesaha caadiga oo fara badan aan qaadaa jiro qofkii arkay laakiin waxaan arkay mataqaanaa in maanta heesaha caadiga inta dhegeysatay dhalinyaradii oo heesahan dhegeysatay inay badan tahay heesahan dhalinyarada dhegeysato taraafika dhinaca socda haa mar walbana waxaa waaye dakhligiisa ku sheegaya waxaan waxbaa ka sameynaa anigu iskagama jirno waxaa faa'iido badan heesahan oo raabka ah oo mataqaana aniga ahaanteyda fanaaniin heesaha caadiga ah way jiraan qaado oo heesoodan way kacaan heesaha caadiga waa qaada aniga way kacaan laakiin waxaa ka saameyn badan oo maadaama qof dhalinyaro a ahay inta badanna dhalinyarada igu xiran youtube buu kuu sheegayaa waa 17-18 ilaa 25 dhalinyarada igu xiran dhalinyaradaas waxay dhegeystaan heesaha aan qaado taasaa keenaysa marka arrinta ku saabsan raabka waxaan aragnaa adigoo ama raabka dabeecad ahaanba waa dagaal iyo hujumitaan iyo iska celis wuugalaa wacyigelin wuu galaa intaas keliya kumaka raabka baashaal wuu galaa iska dhicin iyo wuu galaa wacyigelin bulshada waxbaa u gudbin kartaa adoo baashaalka iyo wixii wado baa bulshada waxbaa ugu gudbinkartaa waxbaa ugu gudbin kartaa marka raabka sida fanko kale waxba kama duwana fanka caadiga ahba mataqaanaa wuu leeyahay mid mataqaanaa wacyigelin ah iyo mid mataqaanaa ammaan ama qof looga hadlaayo iyo mid xataa marmarka qaarkood waxyaaba oo khalad lagu tilmaami karo sida raabka kale laga dhex arkayo wuu leeyahay sidaasoo kale raabkana dadkina waa wax fiicanna waa ugu gudbin kartaa dhalinyaronimo iyo bashaalna waa ku gudbin kartaa labadaba zaki xaaji ninka la yihaahdo libaaxa oo umadda ka qosol siiyey saaxiibaa tihiin maxay ka dhexay nikaa zaki ah ayaan asxaab baan ahayn dhalinyaro isbartay dadka social mediaha isku bartay baan kor ka hor social media ismaynaan aqoonin waanina bulshada aad u jeceshahay bulshadana wanaag usoo gudbiyo nin qabiilna ma ahan oo qabiil lagu bartay ama qabiil ka hadlo haa marka qofka markuu saasoo kale yahay anigaba markaan mataqaanaa social mediana wuu iiga horreeyey ninkaas marka qofka inaad barataa waxaa ku keenayso inuu qofka mataqaanaa qof ahaantiisa aa qaadataa markaan isbaranayna qof ahaantiisa waa qaatay nina mataqaanaa ixtiraam uhaayo waaye oo adyaanima ninkaas waxa weeye nin oday weeye siduu u da'yar yahay iyo suu ilaahay maskax u siiya allahu barakeeya ismalahan shekhmalaaka cabdinaasir maxamedsalaamaynaan aad iyo aad adigo asalaami asalaamina adigo waa u taaganahay wasiirka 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 ha wasiir wasiirka u taaganahay wuxuu isu keenaa wax allaala wixii qosol ahaa dhan buu isu keenaa asaga qoslahay marka adigoo aad rabin inaa qoslasha asaga markuu qoslo adigana waxa waya ku daraysa adiga waa shidaya maasha allah allah karaameeya dabagabadii guraanadkii waxaan rabaa inaan adiga ku siiyo maxaad dardaarana uga tegaysaa dhalinyarada fara badan kugu xiran bil ramadaana nagu soo socoto haddii ilaahay yidhaahdo ama lagu jiraaba dhowaan ilaahay kuwii ka faa'iidaystaa naga dhigo caafido horta bulshada soomaaliyeed mar walbo mataqaanaa hadduu khalad iga dhaco iyo haddii kale oo mataqaanaa igarab taagan aad ba umahad celinaya xaggan uga faa'iidaysanaya dhammaantood ayagoo isku duuban waana wada jeclahay mataqaanaa dad aan necbahay soomaali kuma jirto ilaahayna ima tusa inaan nacay soomaali meel walba ay joogaan oo wada jeclahay gebi ahaantoodaba waxaan leeyahay bishii barakeysneed waatanaa oo mataqaanaa saa dambe habeen dambe mataqaanaa in laga wada faa'iidaysto waxaa waaye waa idiin taagnaha wiilkiina ahay markaan kasoo tago taasna waxaa waaye qabyaaladda haliska daayaan dhihi lahaa oo qabyaaladda mar walbana waa sheegnaa wax fiican ma ahan xataa halkoo maalin hadday kaa fakato dib isugu noqo wax fiican inaysa ahayn ha ku sii fogaanina
إن هذا أمة سنتاي وحنجر هان حقنا أقوم هذا إلنيا بريد سومالي تي في كنت هان يجر هان أذيع متخان عد حافد هذا هو يرى داوينجر تاس بدت واسكنها أنا لكن تاس بيم وارون إن متخان أنا يرى داوينجر عد حافد ما شاء الله رجع داني وحات هاي سومالي أنت إم بدن متخان حليه بدن متخان وكل دوان وحسوق الدنيا تحي حقيقة بقى أنا عن دلهم بقى أنا وياك إسكت ده هاي قوي ما هذا تقوي أقول كذا ما سنتها وقالك ده حفيد الله يحيي وراك شرماك أبي هذا كوما علنا يا شرفي كرامي يا حيد إن سلاش حينه بس خصوصا قندونا هديرة هي لهذو رجوا أصحاب من كل هذا عدنان آد يا آد يا آد بقوم هذا عني أول أنتي سوحر أنا إيشن صور تقلق هالحين حرقها إنه إسكوح راي أول بدن كشقي وانقلي فرصة مدي نجع عوي نكاس من هو قوي نيروبي نسون صعبة موقت وياهن عصود عيننا ذكر الله كرامي وقوم هذا إلا يا لما أنت قوم حرن الكلام يا كسلام الله في جودة خياري شرم بوي فن إيه سكلي ما هم أضيق ونوين ريالة فكر له قبيلة دي كسوهر جيدة مدحوينها رابكة كورنيل وعنافي كابتن وعنافي أول يو قارتي وحابنا عن رئيس الوزارة وبنايا حركيس بوسك رئيس الوزارة لغت ياسي لاي بوسك رئيس الوزارة وما يوليس مصر شرحي مولي اي على فكرة مدحوينها هذي مقعودي دوه مصرحة أولا أنا هاي شرحي